بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحادي ياد فرحاد ويري شرفية إلى المانتا كسو قايب قالوا مناسبة دا يا حفلة الله قوانا أيوه أكاديمية دا بدا كو حديثتي دا كقالي شبيني سا آدي ياد قالوا فرحسنا كسو قايب قالوا أرضينا يا والدين تا هاوشا صو قري معلمين تا أكاديمية دا مامركا غوبلكا مدير تعليم تصارع وزارة تعليم تا لما تودو حنكو حنبريين يا دادار كقرانيمو إلو بيستي أكاديمية أرضينا أو بلو أو إن شاء الله كري دورا أو إنو قاري دورا هملادا أجاحدي أكاديمية دا يا معلمين تود iyo qorshaha fog ee higsanayaan inaynu gaadhnaba Ilaahay ka rajaynaya dhammaantiin dadaalkii asaysay way idinka mahadnaqaya. Ardayda waa u ducaynayaa waan dhiirigelinayaa. Intii aan oran lahaana ragiiga horreeyay baa yidhi iyo hablihiiga horreeyay waana ku raacsanahay insha allahu idina waa idin mahadin waxbarashadan dalkuna wuu mahadin dadkiina waxba idinma tari doonta. waxaa doonayaa oo kale inaan u mahadnaqo shacabiga saaxil guud ahaan magaalada berbera degmada iyo maamulkooda madax dhaqameedkooda iyo shacabkoodaba muddo saddex xisho oo aanu joognay in jawi farxadeed jawi soo dhoweyn jawi horumar jawi degenaansho inaanu kala kulanana aada iyo aada baan idinku mahadnaqayna. waxaan ku darayaa saaxil iyo degmada berbera dhammaan shacabigeeda waxgaradkeeda maamulkeeda in nabadda iyo horumarka iyo aqoonta iyo deganaanshaha aa ku fidisaan dalka oo dhan oo nagala qayb gashaa. intaa kadib munaasabadan maadaama dadkii aqoonta u lahaa iyo xoogaalka u ahaa wixii la yidhi ee waarad dardaaran iyo dhiirigelina idin kala mid baana wixii xukuumadda loo soo jeeday inaa laga codsaday inaa dadaalkayga waxba kala harimayno horena waa u dadaalaynay. intaa haddaan ku dhaafo dal wal oo adduunka ka jiraaba dhibaato way ka jirtaa xaasi loona dirhaari gobol way ka dhacdaa qaar duufaanaa ka dhaca ilaahay inooba keene qaar way ololayaan oo dab baa ka qarxa ilaahay inooba keeno dal walba meel dagaal ka socdo laysku khilaafsan yahay oo jirtaa inagana wixii khilaafaad jira kuwaas bay la mid yihiin. waxay la tahay khilaafaadka jira waanu damin karnaa insha allahu waanu damin doonaa laakiin inaga duwi maayo oo inaga jeedin maayo himiladeenna iyo qorshaheenna fog ee ah inuu dalkeenna horumarina dhinaca walba hadday tahay dhinaca ay noqdo qaran jira oo caalamka fidaa aqoonsi helay inaga duwi maayo dagaal kasta oo laynala galataa inaga duwi maayo horumarkeenna dhaqaale iyo inu ummadeena kor u qaadanay inaga duwi maayo cid kasta oo khilaafka iyo maaragtay dhibaatada ka timid ay khalad u dhacday ama faham darro oo ka soo noqonaysa oo u baahan in laga wada hadalo diyaar baynu nahay nabad in lagu xaliyo wax walba. mar walba waaye arag baanu u nahay hadday dhibaata dhacdo inaan la sii kordhin halkeeda lagu qabto intay suurta gala markaa fidmo walaha iyanka dhibaato wada waana maqli waaya inta kale ayaa qaranka ilaashan doonta. maanta sanadkan xukuumaddan laba sano loo kordhiyey toddoba bilood baa tagay tiisdeed baa socota hawsha weynna horta la qaran ahaa waxa weeye labada sare loo kordhiyey inaanu labadii doorashaba ku qabanno xisbiyada waqtigooda uu dhacay xisbiya ka ururo kalaa samaysoo diyaara xuquuq bay leeyihiin talada dalkuna waa siyaasadda iyo xisaabta iyo doorashooyinka in la galo oo talada la wadaago haddii la waado muran iyo isqabsi iyo meel hoosena ku noqonayna. sidaa darteed qofna inaga duwi maayo labada sano labada doorasho inaanu qabanno oo kii dadku ay doortaan uu ina hogaamiyo kii doorashada laga helaana
وميرغل دباتك سنو قبنا مد قاله هي مد عمله هي خلافات كثيرة وإيران اللي قال لي الحين هي مدة كوباد أو لباس سنين دور شيء كله قالوا هو بيعمل عصب شط صار ده من قبل عبطه سأل إنه بتجري وبيصير صعنه شعب يا حكومة يا عدو ولا قوانا وحنا قصيرة نتاود وبنتنه قف كنا قال دمنا إنه وانه سلوح فضيره هدي له إنه سهدي ونعكس هدو ديزاين على قوض مره هذه أدوات مرات بتجتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.